الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أيها الإخوة الأكارم، محاضرة ذي أقوه الرئيسي مؤتمرك cinwaankeeda la ii soo gudbiyey waxa uu yahay Al-Islaam bayna jahli abnaa'ihi wa cadaawati acdaa'ihi, oo ah Islaamka iyo dadkiisa siday u degan yihiin iyo dibindaabyada lala damacsan yahay iyo hagardaamada cadowga ay la dagmacsan yihiin dadka muslimiinta, gaar ahaan da'yartooda. Mawduuca aan caawa wadaagi doonaaye waa mawduuc xasaasi ah, muhiimna ah inaanu ku baraarugno. Waxaan ku faraxsanahay dadka kelimadda ay ku socoto ee ah da'yarta dadka muslimiinta ah caawa 99.89 inay hor fadhiyaan. Aan isleeyahay fariinta waad gudbin kartaa si dhagahooda ugu dhacdo. Waxay kelimadeenna isku sargoyn doontaa saddex qodob. Wamida waxaan rabnaa inaanu milicsanno historic background, halka kan meesha ay ka yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan tilmaanno mukhatataadka ama tallaabooyinka hagardaameed ee laynoo diyaariyey si markaa laynagaga marin habaabiyo Islaamkan aanu geedkii soo sarsanayn. Ta saddexaad, waxaan rabaa in waxa aan sheegay ay noqdaan facts and figures, itus oo itabsi, oo ah wax ku salaysan cilmi baaris la sameeyey iyo waxa laga hadlay inay yihiin wax sugan oo dadkii sameeyey xitaa iyagaba ay qirsan yihiin. Saad ogtihiin, ikhwata alakarim, laga bilaabaa maalinkii uu Islaamka waaga u baryey ilayskiisan maanta bidhaamayana uu soo ifay ila alaan, dadka cadowgiisa ah ma harsan mana hergelin. Waxay inta ay ku jiraan inay la yimaadaan tallaabba tallaabta ay ka adag tahay, tallaabba tallaabta ay ka duusan og tahay da'yarta, inay la yimaadaan bay isku dayaan. Si dadkan muslimiinta ah ee Islaamku uu ku weyn yahay oo qalbigooda Islaamku u furan yahay, si dadkan muslimiinta ah ee duur alcibaada sida kan aanu dhex fadhino oo kale camirayo, sida dadka muslimiinta ah adduunyada daafahda isaga kala yimaada ee xaj soo aadayo, sida dadka muslimiinta ah meesha aad ku aragtida laa ilaaha ila allahu leh, sida dadka muslimiinta ah oo dumarkoodu xijaabka ay xiran yihiin, raggooduna ay yihiin dad iyagu multasimiina, si dadka loogaga fogeyn lahaa waxaa la maray wax alla wixii ay koos garayn karto. إلهنا قرآن وحكر إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. قل لها أن إيوه مسلمين تأهين وحأي بحين يان حولا انت آدياد وتربضا أموالهم هدي ليل حوله ذا من أموالهم ماها maaha budget lagu talagalay 100 kun iyo 2 milyan iyo 3 bilyan iyo 4 trillion ma yunfiquuna amwaalahum. Ujeedka ay ka leeyihiin lacagaha tirada badan iyo baajyadada ay dowladaha waaweynu approve garaynayaan wax kale maaha liyasuddu can sabiilillah, in dadka wadada ilaahay isbaara loo dhigto, aan masaajidda la gelin, oo xijaabka aan la xiran, oo qur-aanka aan la xifdin, oo kitaab ilaahay aan la isku camal falin, oo dastuur Islaam aan laga hadlin. Laakiin ilaahay wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi fasayunfiquunaha, iyagu way bixin doonaan, way ka go'an tahay. Maaha mashruuc hadda la hindisaynaya maaha,
ووح قنوه يملك قرن لكن إلهي وحي نوت المما ثم تكون عليهم حسرة قوممو يشاليت يكون نقندون ثم يغلبون إيقان نقندون they will be beaten bad إيقان لغتك دون وضضا أو لغا أتكان دون إلهي سبحانه وتعالى ونوشي الضبا إنك أشين سنين بشارة ربي أه إنه قدام بين لبت إنك نوسوه يندونتو إنك أمين عسانة إنه بشارات كالنبي قوتي المامي أو يروردين كان مالك السجارة قري مجره أما مدر هكسا ميسناده أما وبر هكسا ميسناده إلا إسلام كو قلي دونا إلا أكير نبي صلى الله عليه وسلم وروحا لقاري دونا ذاتكو إني آمن أي هلان أي لقاري دونا وهو إنه دو إنتي إسكسا فرتو يدو حبا أنا كبقنين بشارات كالنبي قوتي المامي قار كمي بهنا هري لوصو أركي إن لا فرت كسرة إن لا فرت معركة ماشي كسرة إن لا فرت ماله كلا دون فرص إيو لا صار كي هذا نولي وح آنو أتاجنا بفارغ الصبر أن كسرنا إن نجيت إنسان إن بشارات كاسو مال أو حقيقة بدونان لكن أين أن هل ما من دبت مركز جرتو إله القرآن كوح كليه وتلمام يا يريدون ليطفئوا نور الله وحير رمان إني بختيان أو أي دميان افتين كان بحي اسلامك وعلى ديدا كاغا يا سيدي تو بنجيركا كلبا تنجيركا غبدن لبا تنجيركا ميدن يو سغال تو بنجيركا اي مسجد كا سو غليس ايا وحال ربا اناني البابدان اني سو غلين او هلك اي دول توبانيان اي نقطو البابدا ديسكوتيكا باراركا خمردا ميشا دعارادا لو سميهو ميشا بني ادم كا لو كلا غتو هلكاسا ليدين ربا إذن هو ديدن تيني وحن ليدين وحن قلنا بيت الله جل وعلا وحن رمنا إنا نقلنا ذاتك إله ويري إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا إيش من المهتدين هل كاسان رمنا بعد إن كل ذين هل ضبا يضا سائتا وحن رمنا إنا نقلنا وحن ننظم بين دوننا بإذن الله سبحانه وتعالى وحوالا ليال برار الدين مضان إن وعذب أمري استراتيجيات كلا دول هدي نقول الله هيت مد يدو عقل أه ومانك لما علي هدي يدو نقول الله هيت مد قرالة لغفولي هدي نقول الله هيت مد يدو هنجبادة هدي نقول الله هيت مد يدو مانيفستيشنس أه وحمانت وعذب إسكه المامي مركي وإنفر بضن وكوكول درستي إنو ضدك ومقوني ميلترلي ومعناها أسكر وكانو مركو قوسي بوحو إسكدي halka kaliya ee dadka muslimiinta laga adgaan karo wa in aanu maskaxda kaga duulna oo marka waxa ay marka duulan maskaxad ba yimid ama waxay dhahan intellectual invasion ama waxay dhahan al-ghazw al-fikri adoo meesha da fadhiya baba halkan yar ee gacanta inoogu jira oo mar walba aan meel marka u sii rogrogayna isaga ina rogay meeshu doono naga ridaya wuxuu doonaa inuu noo sheegaya ninki marka shalay بحيني thousands let me say billions of dollars أجدد سأهيد إنه ضد أغويق إسلام كوكليحية ما أنت ما بحنا محايا لا سيكوها قلها إساقا يقان وقضبا أبحي الدون هدبا وحرر مركا إنا تلمانه شن قضب أو تخطيطة أما بس شن استراتيجي أو آدي يدو علوس بي مرين ضدك أنا مسلمين تأهين سي الله لدك علم إسلامك شن تقضب مركا درسي يكبحه وأدوكتين إن أن ذاتك ويديون ده قضب ككواد محوقها مركب هسك حريق بارك الله فيكم الضبا بإذن الله سبحانه وتعالى سأدوكتين قرآن وحا صوم مري القرون فربنا بأن صوم مرتي ما أنتنا إسلامك وحوق مريا كوني أفر بقول إيو قوق أبو مريا ما لي بار ميل بمركب سوء تاقنا سأل الله سعطان حالة ميل بمركب تاقنيت هالضبا وحا إله سبحانه وتعالى وقدري إسلامك كباهي هدين نقول له هاي مركو هرا أنك وحا نوغين آسيا وضمضة مسلمين وحا نوغين آفريكا وضن كانوا كمدي هاي يوضن كاني أنو كنمد وحا نوغين لكن ما أنت سو أسعد بوحو تاقي يوروب سو أسعد بوحو تاقي إمريكا سو أسعد بوحو تاقي أستراليا قارد مجرته إلا واحد مقليسا كلمة لا إله إلا الله ولذلك 24 hours أو سامرة أفر لا تنسى عضاد أو سعد الساء وريكتو every second البرقس والبابا ما لبا إله إلا قحصية لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الصلاة بعد مقليس مركز سادتك ساه مساجد أوقر ميان حي على الفلاح بعد مقليس مركز سنيو البيع ليها فلاحا للشيقية ليسوقية ري بل إنه أن نحكر هذه ماشا سائله سبحانه وتعالى إسلام كما أنتو قارسي هالضبا
dibba marka u laabanaynaa waa tii aanu ballanta aanu ku lahayn oo niri taariikhdan in yar ka hadlayna. Tallaabta ugu horreysa oo cadowgu uu qaada waxay ahayd markii khilaafadii ugu dambeysay ee loo yaqiin alkhilaafa alcuhmaaniya, markii uu markaa iyadoo dhanba uu barabixiyey alkhilaafa alcuhmaaniya. Khilaafaad fara badan baa soo jiray, laga bilaabo khilaafat abi bakar, khilaafat cumar, khilaafat cuhmaan, khilaafat cali, adigu soo wad khilaafaad kala duwan, ilaa marka dambe tii ugu dambeysay alkhilaafa alcuhmaaniya oo meesha ay gaartay caalamka ma jirin meel ka mid ah dowlad dowladaha muslimiin meel kastaba ha noqoto iyadaa maamulaysay. Baasaboora la iskuma qaadan jirin, ID looma baahnayn, in lagu yihahdo halkee ka socotaa, intee u socotaa, in lagu yihahdo ma baahnayn, in lagu weydiiyo ma soomaali baa tahay, ma suuri baa tahay, ma falastiini baa tahay, cid ku weydiinaysa markaa ma laha, wala iska socda un keliya. Waagaas marka dhul walbaba dhulkaagu uu yahay, uma baahnid inaad tahriibtid, uma baahnid inaad magacaaga ahayn aad raadsatid, uma baahnid inaad ID kale aad raadsatid, halkaasi marka maraysa. Qolyahan marka waxaa ka go'nay, waxay yidhaahdeen si islaamka kan aanu u maamulno waxaan rabnaa inaanu ka takhluunto khilaafada. Kitaab waxaa jiro lagu magacaabo kayfa hudimat alkhilaafa, sidee khilaafadii islaamiga ahi loogaga takhaluso. Qofkii aqriya cajaa'ib marka leeyahay, in yara marka tilmaamayna ciidamo huwan ah oo isu soo baxaystay oo lixaad leh caramram ah oo isaga ay ka mid yihiin Ingiriiska, Yuunaanka oo Greek, Italy, Faransa ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dhulalkii addowla alcuhmaaniya hoos imanayay, weerar baa lagu soo qaaday. Inta dowladda aan tiri maxay ahaayeen, waxaan niri kow, maxaan niri Ingiriiska haye, Griiga saddex, Italiya afar, Faransiiska. Halkee weerar lagu soo qaaday? Dhulalkii ay haysteen dadka muslimiinta ama dowla alcuhmaaniya. Haddaba waxaa jira marka waxaa jira governor territory politically, meel la maamulo dowlad muslimiin ay maamusho, halkaasaa weerar lagu soo qaaday. Markii ay sida ay dhacday kadib, meel walba oo ay addowla alcuhmaaniya ama khilaafadu ay ka jirtay gacantaa lagu dhigay, oo ay ka mid tahay Istanbul oo caasimadii laga maamulay dadka muslimiinta gacantaa lagu dhigay. Taa markay dhacday kadib ayaa waxaa la yidhi haddaba waan ha la galo, ha la hadlo iyagu. Marka ugu horreysa markii diyaaraddu ay kaa kortimaado, markii inta la burburin kara la burburiyo, markii lagaa takhalusa, waxaa la yidhi haddaba let's sit the round table, haddaan wada fariisanna marka adiguna shardigaaga sheeg, aniguna shardigaaga sheegaya. Kadib waxaa bilowday wixii loo yaqiin negotiations, aan wada hadal sameyno. Walidaalika heshiiskii wadahadalladii ka dhacay Lausanne ee ilaa aan taariikhi ah oo qofkii maanta meesha tagan uu arki karo ayaa bilowday. Kadib waxaa la yidhi okay, Ingiriiska marka isagaa markii kuwa ugu weyn ah quwaadkan huwanta ee taxaalufka ay soo baxaystay ay raba inay iyagu markaa ay dibindaabyada u dhigaan amaba ay wiiqaan addowla alcuhmaaniya, iyaga ugu weynaa waxay dhaheen marka anagu shardi baanu gelinna, Turkiya ma doonaysaa inaanu meesha ugaga baxno, ma la rabaa in alkhilaaf alcuhmaaniya ama addowla alcuhmaaniya maamulkeedii iyo powerkeedii inuu noqdo ma aragtay mid isagu boundaryless, aan xuduud lahayn oo iska shaqeeya, ma la rabaa. Ha, shuruud baan wadanaa, shuruudahan inaga oofiyo. Shuruudan ikhwaani waa shuruudda maanta maalinkii la aqbalay ila aan halka maanta aanu taagannahay waa shuruudda ina baday, in maanta dhaqaalahana meel kasta uu gaaro inaan innaga maamulan weyno shuruudda bay ka timid, in miidiyaheenna maanta innaga aynaan maamulin shuruudda bay ka timid, in dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay noqdaan dadka marka illiterate rate markay noqoto dadkan waxba qorin dadka ugu badan inay noqdaan, in maanta la yiraahdo marka laga hadlayo dib u dhac iyo dad wax qabsan waaye iyo dad aan production lahayn iyo dad yaryarkoodu iska daalan yihiin, dad qaxaya meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan ogeyn, dad programming loo diray maalinkaas, shuruudda marka la aqbalay from day one maalinta aanu shuruudda waanu aqbalay maalinkaasuu dubaha nagu bilowday, halka maanta aanu taagana halkaasuu bilowday. Shuruuddii baan idiin daynaa biidnillahi subxaanahu watacaala. Haddaba shuruuddaas waxaa ka mid ah kow, waxay yidhaahdeen horta wax khilaafa la leeyahay oo maamul islaami lagu sheego horta waa in la waayo, xaggaa naga dhiga. Ninka maanta khaliifatul muslimiin aad ku sheegaysaan ee Turkiya hoyga u yahana waa inuu cagaha wax ka dayo meesha uu ka tago, shardiga koowaad kaasuu ahaa. Shardiga labaad, Turkiya waxaa la soo hordhigay mashruuca inay aqbalaan
inay aqbalaan ajenda ah in ay ka hor yimaadaan dhaqdhaqaaq walba ee isagu u ololeynaya khilaafadii. Yacni haddii any movement, you name it, mid ku doona ha noqdo, ee uu ku jiro dareen ah khilaafadii ha la soo celiyo, diin ha laga hadlo, in markaa ay Turkiya tallaabo sharci ay ka qaado. Haddaba Ingiriiska isagu gadaal buu taagan yahay, gadaal ku taagan yahay, aniguma hadlaya buu leeyahay, walaa Faransa isagaa naadiq rasmi hadlaya, gorgortanka isagaa ku jira, he's the one bargaining on the table, isagaa fadhiya ee wax xariiq ay wuxuu leeyahay. Any movement dhaqdhaqaaq walba ee diineed ama xarako walba ee dhaqdhaqaaq wadata ujeedadeeduna ay tahay inay dib danba u soo noolayso alkhilaafa alislaamiya, oo maanta meel aanu ka ogaanay waa inay Turkiya shaqo ka qabato. Shardiga muxuu yahay? Shardiga waa shardiga labaad. Qodobka kale ee saddexaad ee meesha la keena waxay tahay Turkiya wax islaam la leeyahay waa inaanay xiri la yeelan, micnaha inuu jiro a full disconnection with the Islam, islaam oo dhanba ina xiri lala yeela. Saa darteed waa markii la keenay ninkii la dhihi jiray Kamal Ataturk, halkaasaa la keenay. Waxa uu dhigay iyo wuxuu islaam ku dhigana taariikhda waa ay soo xigatay meel kasta inoogu qoran tahay. Isagii waxaa lagu bedelay ninkii kale ee meesha joogay. Jumhuuriyaddii islaamiga ahayd ee lalahaa waa islaamna waxaa lagu bedelay mid iyo secular ah. Secularka waa noo iman doonaa, waxaa laga wadaa calmaaniyada ama secularka waxaa laga wadaa islaamka iyo diinta la sheegay afartan geesood ee masjidka ku ekaado. Aantu tukanno kii foorarsan lahaa, kii wardin lahaa, isay u taal. Laakiin marka bannaanka la baxo, islaamka aniga shaqo iguma laha. Haddaan doono khamradan cabaya, haddaan doono waa zinaysanaya, gabadh haddaan doono isqaawinaysa, waxaa la furayaa meelihii dacaradaha la furayaa, meelihii tumashada la furayaa, wixii la doona la samayn kara. Islaam ma la rabaa? Ha, waxaan rabnaa arrinkaa la yimaado. Arrinkan wuxuu dhacay, waxaa laga soo waariday markii qarnigii 18-aad ee nimankii rijaaluddiinka lagu magacaabi jiray masiixiyiinta ay ku kaceen dadkii ay ku kaceen, oo yidhaahdeen maanta aanu ka takhallusno oo aakhir qisiis aanu ku dilno ninka markaa jooga isagu qaysarkii markaa joogay, waa tii ay la dagaalameen. Markay la dagaalameen diinta masiixiga bannaanka la soo dhigay, ayaa diinta waxaa laysugu keenay churchiga, laysugu keenay kaniisadda unbaa laysugu keenay. Hadda afar nin ee gelaya maanta oo kale ee 25-ka ay tahay unbaa la camirayaa kaniisadaha. Intii ka sokaysa soo maa nin masiixiya diin maanta shaqo kuleh male, wax ay daneynayaan male, afar odayn baa soo hartay. Tii markaa dhibkii iyaga soo gaaray, ramatni bidaaiha waan sallad buu yiri ninkii gabyaaga ahaa, cudurkiiba intaga in lanoo soo waarida, waxaa la rabaa masaajideenna haddiiba laysku imanayo maalinta ciidda keliya in laysku yimaado, waaba haddii laysku imaanayo inta ka dambale la waayay. Laakiin bal arag Allah subxaanahu watacaala uma yuqlibuuna, markuu leeyahay waxaa lagu jiraa salaad maqrib iyo cisho inta u dhaxaysa, nuurkaasaa masaajid ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa wey tan wey tan la diiday, laakiin maanta ilaahay subxaanahu watacaala uu taxqiijiyay. Allahu akbar. Haddaba inta marka la yiri oo meesha la keenay, ninka muxuu bilaabay marka? Waxaa dhacday ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray in la yiri gabar iyadu xijaaban karta marka malaha, gabar xijaab la iman karta marka malaha. Fatwada sidaasa amaba qaraarka waaga la qaabtay, maalin buu soo noolaadaa, uu baxaa, uu soo noolaadaa, dibdiba loo soo nooleeya. Nambar laba, waxaa ilaahay subxaanahu watacaala qadaray musxafkii qur-aanka dadka hortooda in lagu jexjexo. Wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala haddana qadaray in la yidhaahdo wax alla wixii madaaris islaami ah, islaamiga iskuulis ah, wax alla wixii universities ama jaamacada islaami horta albaabadaha loo xiro. Waxaa aada loola dagaalama luqada carabiga, maxaa yeele waxaa la og yahay the more qofka luqada carabiga uu ku xiran yahay, the more islaamkan uu ku xiran yahay. Maxay luqada carabigu waa tarjamadii qur-aanka ku tarjami lahayd. Ilaahay isagaa yiri qur-aanan carabiyan bilisaanin carabi, ilaahay subxaanahu watacaala isagaa yiri. Waxaa la marka lala dagaalama luqada carabiga, waxaa aad yaa loo buunbuuniyey luqaadka afrenjiga, qofka waxaa la rabaa marka inuu islaamkii aad yaad uga fogaado. Tallaabta way tallaabta marka ay qaadeen. Walidaalika wuxuu leeyahay Curzon oo ninkii isagu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee waaga ahaa ayaa wuxuu yiri laqad qadayna calaa turkiya alatii lan taquuma laha qaa'ima bacda alyowm, turkiya meel baanu iska saarna buu yiri, waxaana dhici doonta dib dambe inaanay u hinqan doonin, madaxa sare u qaadi doonin buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri laba arrimood baanu kala dagaalannay si aan meesha u saarna buu yiri. Waxaan kala dagaalannay buu yiri islaamkii, waxaan kala dagaalannay buu yiri khilaafadii, labadaabaanu kala dagaalannay meel baanu saarna buu yiri. Waad arkaysaa maanta dhaqdhaqaaqan maanta maalmahan yar ee dadku xoogaa ay nooca ma ay diirsanayaan waa intan yaro tasriixaadkan ee Erdogan meelahaad ka maqashaan wey, wa ilaa waxaa loola dagaalamay si aanan caadi ahayn. Arka innaga maanta xor baanu nahay, wallaahi alxamd,
marka la xajinayo da'yar oo inaga maaragtay dadkeennan ee meesha idiin muuqda oo da'yartiinna unbaa soo xajinaya. Halka wadamada kale qof konton jira iyo lixdan jira oo isagu u baahan in gacanta la qabto ayaa meesha imanaya, waa lala dagaalamay intii lala dagaalami karo, in yaroo soo hartay oo qur-aanka un aqriyeysa. Laakiin xorriyaddii innagu aanu haysanay ka haddaan nahay muslimiin oo soomaaliya dadka kale mayan helin. Wuxuu yidhi markaa ninka wasiirka hadlaya wuxuu yidhi waanu ka guulaysannay buu yidhi, waxaanu kaga guulaysannay iyadoo laba arrimood oo labadii arrimood ugu cuslaa islaamkii khilaafadii inaan meel saarna buu yidhi. Halkaa marka waa meesha loo sibciyey iyadoo wax alla wixii meesha fadhi baarlamaanka waa loo sibciyey, maxaa yeele waa nin dagaal tegey. Dagaal markuu tegey kadibna lib soo hoyay iyagu sida qaamuuskooda ku qoran, de in loo sibciyo way tahay, in markaa la soo dhaweeyo way tahay. Waxaa la yidhi ninka ka waa nin halyeeye. Taa waa tan ku dhacday alkhilaafa alislaamiya. In laysaga riyooda dreams ay noqoto aspirations waan heli doonaa ayay maanta afkay nagaga soo hartay, laakiin wax soo dhowmaha. Number laba, qodobka labaad, kaas waa mid isagu level gaarsiisan state-ka ama dowlad gaarsiisan wey. Waxaa laga yaabaa ani iyo adiga mas-uuliyadda inaynaan lahayn oo iska leeyihiin dad elite ah, xul ah oo labeen ah oo iyagu siyaasiina oo policy makers ah ee ummaddii hoggaanka u qaadi kara inay leeyihiin, ani iyo adiga ma lahaan karno. Laakiin aniga iyo adiga ee ilmaha yar ee guriga inoo jooga ee haweeneeda muslimadda islaamkeeda u khidmeynaysa, mid kale ayaa lenoo sameeyo ah. Waxaa la yidhi tallaabta labaad, tii koowaad maxay ahayd? Khilaafada in laga takhaluso. Tallaabta labaad waa maxay? In qur-aanka laga takhaluso. qur-aankan aad arkaysaan waxay dhaheen baqdin badan buu nagu hayaa, waa halka keliya muslimiintu gobonnimadoodu ay ku jirto. Markaan qur-aanka gacmahooda ka xayuubinoon kala baxno ayaa nimankaasu gunnimo badi doonaa bay yidhaahdeen kow. Kadib waxay dhaheen inta qur-aanka kan ay ku dhegan yihiin oo mid yar qur-aan u aqrinayo, haweenay qur-aan ay aqrinayso, madaaristu ay furan yihiin, la soo celcelinayo, masaaxiftu masaajid ay ku camiran yihiin, intiiba taraawix la tukanayo, intii tartan qur-aan la qabanayo, intii wax la xifdisiinayo, intay taasu ay jirto, weli khatarta islaamka nagu haya weli maayaan dhammaan bay dhaheen. Haddaba qur-aanka aan ka takhalusno. Walidaalika wuu hadlay ninka la dhihi jiray Golaston, hadalkiisa hadal qoran oo meelna ku qoran, wuxuu leeyahay maa daama alqur'aanu mawjuuda, inta qur-aankaba uu jiro ee muslim qur-aan aqrinaya inta uu jiraba, falan tastatiica oroba saytara cala sharq, oroba ama yurubiyaniska awood uma yeelan doonaan inay muquuniyaan ama ay ka adkaadaan ama nufuud ay ku yeeshaan sharqiga. Dabcan waxaa jira terminology oo political la isticmaalo. Haddii la yidhaahdo, haddii mathalan westiga la yidhaahdana dadka aan muslimiinta ahayn buu u dhacaa badanaa, inkastoo dad muslimiin badan ay degan yihiin. Haddii east la yidhaahdana dadka muslimiinta u dhaca, inkastoo dad gaale ay degan yihiin. Labadaa term baa la isticmaalaa. Markaasu wuxuu yidhi weligeenna ammaan ma fili doono inaan heli doono intuu qur-aanka uu jiro. Ninka xanuunka uu ku haya arag, yacni waxaa xanuun ku haya inuu arka yararkii maanta aanu arkayna qur-aanka codka qurux ku aqrinaya aad buu u dhibaya. In la arka international Quran competitions oo laysugu yimaado duwali ah, xanuun buu ku ridaya. Inay arkaan masaajidda baaxaddan la-ah oo intan la oo dadku saa u soo bixinaya, dhib buu ku hayaa. Inta la arkayo mid qur-aan aqrinaya, halkaa way marka waxay dhaheen intuu qur-aan jiraba inagu ma istaagi karin. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga yiri inaa naxnu nazalna dhikr wa inaa lahu laxaafiduun, innaga ilaalinayna. Waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam lafaha lagu qori jiray, gidaarada lagu qori jiray, geed caleemeedka lagu qori jiray, waxaa lagu qori jiray haragga lagu qori jiray, kadibna waxaa lagu qoray laabaha ragga lagu qoro saxaabata rasuulilahi sala allahu calayhi wasalam. Way soo socotay dusha markay xifdiyeen, maanta kombyuuteradu nagu jiraa, ipadyadan ku sidanaa, mobiladan ku sidanaa, any device you name it, midku doon ha noqdo qur-aanka ku qoran yahay electronically buu xifdisan yahay, isaga electronic in baa la xifdisan yahay, waraaquhu ku qoran yahay. Waxaasna waa ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wey. Ilaahay isagaa yiri we will keep it in preservation, innaga ilaalinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka hor imankaada marka mala. Halka marka ay tahay hadaba waxaan u baahanahay marka waxa aanu tilmaamayno waxaa la rabaa inaan wax kala baxno wey. Ninkan qur-aanku diidan yahay soo maaha, haddaba qur-aanka inaan noolayno wey. Ninkastoo innaga naga mid, waxaa la rabaa inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu qur-aan uu ku jiro, inuu la dhinto iyadoo qalbigiisu qur-aan uu ku jiro. Ma ogtihiin yaa ii sheegi kara camalka keli ah ee xataa soo lama dhaho adduunyada marka la joogo? Adduunyada waa camal aakharana, waa xisaabta soo ma, oo hadda salaada halkan inaga haraysa, oo soonka halkanu naga haray, xaj dambe ma jiri doono. Laakiin camal waxaa jira marka la dhinto xataa soconaya camal falkiisa laysku abaalmarin waa kee? Alqur'aan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi iqra warqa, aqri oo hore u sii soco fuul salaamaha jannada,
meesha aayadda ugu dambaysa ay kaaga dhammaato booskaagu noqona marka liir qur-aanka marka in xoogga la saara wey walyaalik wuxuu leeyahay nin mubashir mubashir waxa weeye waa evangelist evangelist waxaa laga wadaa waa wadaadka wadaad diineedka masiixiga yacni waxaa jira waxay dhahaan alirsaaliyaat atabshiiriya ama evangelization waxay u qaabilsan yihiin sida dadka muslimiinta logaga dhigi lahaa munasariin loo tansiirin lahaa masiixi logaga dhigi lahaa islaamka logaga saari lahaa ninka isagoo hadlay wuxuu yihi mubashir waa idoo lagu yihi maalan wadaad baa wuxuu yihi caalim diineed baa wuxuu yihi oo kale evangelistaha uu hadlay wuxuu yihi hadal uu yihi waxaa la dhihi jiray william belgraf hadal macruuf uu yihi wuxuu yihi mata tawalla alqur'aanu wa madiinatu makkata can bilaadi alcarabi yumkinuna an nara xiinaidin العربية تدرج في طريق الحضارة الغربية بعيدا عن محمد صلى الله عليه وسلم عن كتابه هدي أن كجو ليس النبي أن أرقنه قرآن ككو إيا مكة المكرمة للشيغي إيا مدينة للشيغي مركة أن كسارنا قام مصنو للايت كنينك عربي وحكوة ذا مسلم كولجي ذا وأن بضنه إن أكسم بالرحضة ilbaxnim reer galbeedka maanta ay soo cardiyeen oo suuqa ay keeneen oo iska ah comeritiga maanta inoo muuqdo haddaanu taa ku guulaysanna buu yidhi awood waxaan u yeelanaynaa buu yidhi nebi maxamedna inaan ka fujinno kitaabkan qur-aankan inaan ka fujinna buu yidhi ma ku guulayseen mise kuma guulaysan idinkaa idin weydiiyey waa maanta waxaad arkaysaan weeye maxaa yeelay in maanta fakar walba ee soo baxo fakar walba ee laynoo soo gudbiyo wuxuu ku wajahan yahay uu keliya muslimiintan kacbadan ku weyn horta in xiriirka loo jaro almadiina almunawara la sheegay xiriirka in loo jaro qur-aanka xiriirka loo jaro waxaa daliil u ah waxaad arkaysaa meelaha ay ka taliyaan oo madaarista ah waxaa la leeyahay madaarista qur-aaniga hala xiro markay ugu roonaato maadaama aanay ku dhiiran karin qur-aanka hala joojiya waxay ku leeyihiin manaahijtan qoran curriculumka qoran maaha curriculumkii la rabay dadka tarbiyayn lahaa curriculumka waxaa ku jira xoogaa waxaa ku jira kabadbadin baa ku jirta extremism baa ku jira waxaa ku jira xagjirnimaa ku jirta xoogaa yar kan halaga bedelo kan halaga bedelo dabcan ujeedada okay wax fakarkayga waa la bedeli karaa wuu khaldami karaa saxna wuu noqon karaa kaaga waa la bedeli karaa sheekha soo hadla ka fakarkiisa sax iyo qalad wuu noqon karaa laakiin ama qur-aan baa bedeli karaa qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala saas u soo dejiyey wey haddii ay ka wadaan the interpretation of the holy quran qur-aanka tarjamadiisa laga wada hadday ka wadaan haddaba qur-aanka innaga iskama fasirayno qur-aanka waa la fasiray in the light of the predecessors salafahadi lumma say u fasireen baan u fasireyna oo nebiga ugu horeeyo oo saxaabadii ay ku xigaan oo taabiciinta ay ku xigaan oo taabici taabiciinta ay ku xigaan raggii ugu waaweyne exegesiska leh oo alimaam aلطabari alimaam alqurطabi ibn kaiir raggaa waaweyn tafsiirkay saareen baanu saaraynaa laakiin tafsiir aniga ila quman oo aan ujeedo gaara ku qunsanay anigu lama imanayo iyaguna iguma qasbi karaan tafsiiran saxayn halkaa waa macnaha markaan u baahanna wuxuu leeyahy marka nin kaloo hadla wuxuu leeyahy ma rabnaa buu yidhi hubka seefta ama hubka ugu culus aanu nimankaa iyagaa baaba kaga dhigi karno wuxuu yidhi waa kow horta qur-aanka aan adeegsanna bu qur-aanka qur-aanka aan ku garaacno bu islaamkana islaamkan aan ku garaacno hadal buu si kale u dhigay wuxuu yidhi idbaxu lislaama bisakiini lislaam islaamka gowraca waxaadna ku gowracdaan sakiinta islaamka ku gowraca walidaalik wax kale maaha waxaa lagu leeyahy marka aayad la keeno wadaad kale lagu keenaya isaguna si kale u fasiraya xadiid baa la keenayaa wadaad kale si kale u fasiraya la keenayaa masale waa tan keentay in wadaadada madax laysku geliyo waa tan keentay in madaarista islaamiga ee fikriga madax laysku geliyo waa tan keentay xarakaadka islaamiga ee dacwada u shaqaynaya madax laysku geliyo maalio maalinta ka dambeysa waa laga shaqaynaya maxaa yeele waxay og yihiin in waxa dhanba ay mid yihiin walidaalika labada kun iyo sideedii waxaa jira qoladan ay ku magacaabeen international crisis waxay soo saareen sanadba waddan bay ku mashquulsan yihiin waxaa jiray sanadkaa waxay ku mashquulsanaayeen waddanka soomaaliya lagu mashquulsanaa boqol page baa la qoray boqolka page waxaa ku qoran all islamic movements in somalia wax alla wixii xarako islaamiya ee wadaada ee soomaaliya ka shaqeeya dacwo ka wado waa la soo qaaday xarakaadkan tirada badan oo aad maanta maqashaan hebel waa kan hebel waa kan hebel waa kan hebel aad maqlaysaan oo magacyada kala duwan markay soo ururiyoono mid mid u sheegan waxay dhaheen kulligood aad arkaysaan ba waxay dhaheen waa hal un keliya inay waxayna keeneen mid walba waxay u keeneen intaas example innaga marka dhexdeenna si baan u kala qaybsanna innaga isdiidan innaga waxa kan waa sidan kooxdaasuu ciyaaraa kan naadigaasaa gatay kan xaggaasuu marka innaga saasay noo tahay laakiin dadka bannaanka joogaay si bay noo arkaan walidaalika nadarada shaqaynaysa waa tan qofka khaarijiga external view-ga qofka dibadda kaa jooga suu kuu arko ayaa xoog badan saad isu aragtid maaha halkaa marka waa baraarujin markaa meesheeda lahwe haddaba maxaa la sameeyaa marka waxaa la yidhi
intuu maanta iman lahaa nin isagu gaal ah oo dadka soo dhex fariisan lahaa, nin iyagoo kale ah oo duubkooda leh oo luqadii aanu soo barnay oo aanu ku soo habqinay fekerkeenna oo xambaarsan fekerkeennan u dirayna, waxaa laga soo adeejinayaa xoogaa yar laba nin oo baasboora meelaha ka soo qaatay, kadib iyagaa imanay, iyaga fekerkaa gardaya. Uma baahna ninkan inuu hubso oo soo qaato, inuu taangiye u soo qaato, inuu diyaarada kugu soo weeraro, uma baahna. Guriga adoo fadhiya inaad eerka baash kaa shaqaysanaya, isagaa fekerkii wada, marna meeshaasuu ka soo gelayaa, marna meeshaasuu ka soo gelayaa, mar xijaabkan tirada badan xoogga waa laga fiican yahay, qur-aankan tirada badan xoogga waa laga fiican yahay, isagaa kuu keenaya, isagoo weli lacagtiina wata, isagoo organisationadii wata, isagoo iskuulladii wata u imanayaa, nin diyaarsan baa kuu imanaya. Fekerka waxaad arkaysaa hadba meeshaad u dabacsantahan waa lagaa soo gelaya. Ma dhaqaala daraa ku haysa, dhaqaalihii xijaabka lagu buuxinaya. Ma waxaad rabtaan marshal plan waddanka lagugu dhiso, waan kuu diyaarinaynaa. Ma waxaad rabtaan halka baahima wax idinka haysa xagga iskuullada, waan diyaarinaynaa. Ceelal in laydin qola maad u baahantin, waa idin samaynaynaa. Everything was on table, laakiin ujeedada waa maxay? Ujeedka hal shay baa loo socdaa. Yaa mishinka fulinaya? Mishinka waxaa fulinaya anii adigoo kalena fulinaya. Dadii iyagu soo tababarteen oo wixii ay rabaan ay ku soo habqiyeen, ay ka soo buuxiyeen, nin waxaa kuu imanaya programsan. Hard diskiga kore kuu muuqda waa Soomaali, softwareka ka buuxana waxaa iska leh nin kale iska leh oo soo buuxiyey. Halkaa way halka meesha ka bilaabanaysa. Haddaba wuxuu leeyahay, markii uu hadlayay nin Faransiisa ayaa wuxuu ka hadlay Aljazaair, Aljeeriya meesha lagu magacaabo, wuxuu ka hadlayay sanadguuradii boqolaad ee ka soo wareegtay markii Faransiisku ay qabsan Aljeeriya. Kadibna khudbad dheer buu qabsaday oo uu leeyahay, wuxuu yidhi si aan u guulaysanno waxaan ku khasbannahay luqada carabiga inaan la dagaalanno. Arag, qur-aan hadda laga hadli maayo, waxaa la diidayaa xataa the slightest connection with Islam, waxa ugu sahlan ee qofka xiriir islaamku kula yeelan karo qur-aan luqada carabiga. Horta iyada albaabada la xiro qur-aankaas, nimanka Aljeeriyaanka walaalahan markay carabi ku hadlayaan adigu waa shakinaysaa, ma carabi bay ku hadlayaan, ma wax kale ku hadlayaan? Waxay ku hadlayaan waa Faransiis iyo carabi oo la isku cajiimay, wax kale ku soo baxay. Laa carabigusan haysan, walaa TCT kalusan haysan, walaa faransiiskiusan haysan. Wixii laga soo shaqeeyey maanta meeshaasi maraysaa. Walidaalika arag, waxaa aad loo xoojiyaa maanta 22 dowladooda carab ayaa jira. Dowladba waxay leedahay intaasoo lahjo, dialects kala duwan bay leedahay. Dadka waxaa lagala dagaalamay luqadii standardka ahayd, fasiixa ahayd, luqada carabiga. Luqada carabiga ee fasiixa waa lagala dagaalamay. Maxaa aad iyo aad loo xoojinayaa? Waxaa la xoojinayaa lahjadii masaarida, lahjadii urduniyiinta, tii suuriyiinta, tii falastiiniyiinta, tii ahayd lahjada. Maxay lahjadu waa adoo af soomaali ku hadlay oo waxba kuma soo kordhinayso, laakiin qofka markuu luqadii ku hadla fusxada ee iyadu fadhiday ee tii qur-aanka ah, qofka qur-aanka buu fahmayaa oo sunnadii buu fahmayaa oo wuxuu fahmayaa cadowga meesha ay u socdaan buu fahmayaa. Tii baa marka la diidaya waa laga hor imanaya. Kasoo gudub intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arag hagar walba laynoo maleegaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala baa meesha u taagan jalla wacalaa. Waxaa dhacday nin mustashriq waa qolyahan ay dhahaan orientalist. Waxaa lagu magacaabaa waa dadka barta daraasaadka sharqiga ah, daraasaadka muslimiinta ay bartaan. Qofki isagoo gaal ah ay wuxuu baranayaa islaamkii, tafsiirkii, xadiidkii, sida culimmadeena ugu takhasusan si ka badan buu u baranayaa, ilaa doctorate buu gaarayaa, ilaa bugag buu qorayaa. Waana dad waaweyn, xataa kutubta ugu waaweyn maanta muslimiinta dadka gacmahooda wax ku qoray ee aad ugu khidmay waxaa ka mid ah nimanka. Gaal weeye, isaga shaqo kuma leh, laakiin islaamku uu baranaya. Ninka mustashriqa hadlay, nin mustashriqa wuxuu soo booqday meel leeyahay, wuxuu soo booqday Masar. Kadib wuxuu arkay nin sheekhu Azhariya, ninkii sheekha bay hadal baa dhex maray oo ku leeyahay nimankii annagu waa idinka adkaanay takhtiidkii inta aan ku fakaraynayna maanta aanu ka salgaarnay. Odaygii waa nin Azhari buu ahaa, iskama waalin, wiil yaroo meesha jooga 7 jiro yararkii maanta Allah noo barakeeyo oo kale da'dooda intuu u cuyri kaaleh. Qur-aan buu aayad buu u aqriyey, aayadda u bilaabay kiiba aqriyey, mid kale u yeeray aayad buu aqriyey. Wuu yaabaa ninka, wuxuu yidhi nin u dhageyso, intii qur-aanka saa loo aqrinay buu yidhi inaan wax nagama qaadi kartaan. Isagana uu qirtay, wuxuu yidhi intii kaa yar oo qur-aanka saa u dureerinaya buu yidhi, inta masaajidda qur-aanka saa loogaga aqrinayo, inta taraawiixda makarofanada la dheereysanayo buu yidhi innaga awood idu kuma lihin buu yidhi. Waa inta keliya ee maanta inoo soo hartay, bal waddankeena dib ugu laaba. Maxaa laynala damcay oo dhiba? Over the last 3 decades, 30 sano oo xiriira ayaa maalin maalinta ka dambaysay wuxuu nagu soo baxayeen. Laakiin ummaddan muxuu Ilaahay ku baraariyey? Qur-aankaas wey.
oo soomaalida maanta in caalamka meelaha aanu joogna meel walbaba sida marka belada milyoon xaafid in la dhaho oy titleka dadka soomaalida ay qaataan qur-aankaasi ilahay ku badbaadiy. Maanta meel kastoo yuruba iyo meel kastoo america iyo meel kastoo australia masjid walbaba ku yaroo soomaali unbaa imaamka ah qur-aanka aqrinaya ilahay subxaana wa tacala fadligiisa wey. Inta qur-aanka aan saa u daba taagannahay oy nagaga dhagan tahay yaryarkana aanu leenahay hala baro innaga waaweydna aan usoo xaraysanayna ilahay subxaana wa tacala meel cidna nama dhigi doona biidni illahi subxaana wa tacala. Haddaba waxaase ariiba waxay dhaheen waqti badan ma dadka muslimiinta gelinay laakiin inaanu ka salgaarno amaba wixii aanu rabna aanu ka yool gaarno dhib aad bay noogu adag tahay bay dhaheen. Waxaa dhacday gabdhaa la soo xareeyey, waxaa la geeyey iskuul Faransiis, waxaa intaa laga dhaadhicinayay, waxaa la baray haqaafadii kalcharkii Faransiiska, waxaa la baray luqadoodii baalar, waxbaa la qaray. Maalintii la gaaray qalinjabinta oo dadka saa laysugu keena madal dadka dhan ay u dhan yihiin oo layiri yaryarkii hadleen 10 gabdhood baa la soo istaajiyey inay hadlaan baa la 10kii gabdhood ee saa loo soo tarbiyeeyey ee Faransiisku ay soo tarbiyeen iyaga xijaab wada xiran oo aayada qur-aanka ku bilowday meesha soo istaagay waxay dhaheen intuu qur-aanna taagan yahay xijaabna taagan yahay ummaddan innaga kama guulaysan karno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta leh ee dadka muslimiinta maanta ay meesha ay gaaran wey. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale ee saddexaad oo midka ugu muhiimsana. Laba qodob baanu marnay, khilaafadii laga takhalluso, ka labaad qur-aanka, ka saddexaad waa akhlaaqda in lagala dagaalamo. Maxaa yeelay Axmed Shawqi ninkii gabyaaga ahaa gabigiisu wuxuu yidhi innama al-umamu al-akhlaaqu ish ma baqiyat. Ummad haddaad maqashid, ummad haddaad maqashid, there is a nation haddii lagu yidhaahdo waa akhlaaq. Ummaddu intay akhlaaq ku dhagantay oo xishood uu jiro oo anshax uu jiro oo usluub uu jiro oo sarriigo ay jirto oo madax raaricino ay jirto oo hanqaltaag inta ay jirto ummadtaasa umad ladaha fain humu dhahabat akhlaaquhumu dhahabu. Laakiin maalintii akhlaaq la waayo ummaddaas waa ay ku daysay. Haddaba marka waxaa la yidhi maxaanu ka bilowna akhlaaqdaanu kala dagaalan. Akhlaaqda oo laysagala dagaalamo khatarta ay leedahay waxaa muujinaya Al-Andalus meesha lagu magacaabo oo maanta loo yaqaan Spain iyo Portugal oo muslimiinta 800 oo sano wa 8 centuries ay haysteen oo ila aan astaamihii islaamiga ah iyo islaamiga legacy uu muuqdo qofkii maanta taga arki karo meesha keliya albaab keliya laga soo galay maahayn keliya hobi wuxuuna loo adeegsaday dhowr arrimood. Laakiin waxa ugu khatarsanaa markii da'yarta laga soo galay, markii dragiska lagu faafiyey, markii sigaarka la baray, markii zinada la baray, markii anshaxumida la baray, markii albaabada dacaarada la furay, markii la yirni walba xorriyad buu leeyahay, maalinkaasaa laga adkaada dadka muslimiinta 800 sano ma inta ka dhow soomaaliya marka islaamkeeda laga helay 700 lagu magaca 800 sano miya inta ka dhow. Yacni arag haddii diinta ay soo jirto 1400 sano 800 sano markaad gacanta maamul ku haysid ma ka dhowda meel wax keliya koodka keliya passwordka keliya ee inta la taabtay la furay ee dadka muslimiinta qalcadooda ilaashanayd lagu soo jibaaxay si sahlanna islaamkii amaba dhulkii ay haysteen looga qaado wax kale maahan akhlaaqda lala dagaalamo. Waa halka marka ay ugu darantay walidaalika nin cadowga muslimiinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi saddex arrimood ila ogaada buu yidhi, yacni ama laba arrimood ila ogaada buu yidhi, ka'sun waqaaniya buu yidhi, koob khamraa oo laka bado iyo naag iyadoo jirkeeda beeciso. Labadaa shay wuxuu yidhi waxay dadka muslimiinta iyo da'yartooda u geysan karaan in ka badan intuu madfac u geysan lahaa. Halkaad madfac iska qasaanin lahay lacag ay kaaga bixi lahay, keliya koo khamraana diyaari, albaabada u fur, mid iyadu qaawan oo meelaha taaganna u diyaari, labada haddii lahela intaas waa inta ugu sahla. Maxaa yeele muxuu ogyihiin dadka waaweyn ee da'da iyagu dankama laha ninka kan isaga maxaa yeele brogram walba maanta loo aqriya lama bedeli kara, meel buu u batay. Laakiin ninka la bedeli karo waa da'yartiinna idinkoo kala, idinkana waxaa la hayaa meeshii waxaa lainkala hadlayaa maanka lainkala hadlimaa miskaha lainkala hadlayaa halka shahwada ay ku jirto wax alla wixii markaa ee fasahada lagu soo hordhigay. Waxaana dhacday maanta waad arkaysaa takhtiidkaas isaga ah wuxuu noqon karaa jinsiga oo la faafiyay. Maanta arag waxaa jira millions of webs, intaasoo waxaa jira mawaaqic oo sites baa jira oo loo diyaariyey exclusive design waa maxay inay faafeen pornography. Waad furaysaa dating naag baa kusoo dhacaysa, waad furaysaa mid qaban baa soo galaysa, waad ka baxaysaa mid kale kuu dhiibaya, mid kale haddana u gudbaysaa, waxaa arkaysaa tii libertiga ahayd iyo maantanan waxaa doontii sameeye, waxaasoo dhan yaa loo sameeyey. Danin weyn looma sameyn,
ilmo yaroo weli aan hanaqaad noqon noqon gaarin looma samayn ilmaba fahmaya eh waxaa loo sameeyey da yartaa loo sameeyey maxay ilaa waxaa la ogyahay haddii miskaha laga soo galo maankan in laga qabsan karo labada haddii la isku helana in islaamka loo soo dhici karo islaamka maalinka loo soo dhacana waa halka uu cadowgu u socdo wey saa darteed wax kale lama qabto intaas unbaa laga shaqeeya innagana way noo sahlantahay waxaa laga yaabaa midkeenba inuu iska leeyahay meelaha mawaaqic un ma aragtay xoogaa la iska galgalo oo inta gal ka baxo inta gal oo ka baxo maantana in marka lagu shaqeeyo walidaalika waan sheegi lahaa waxaan dhihi lahaa hala iska ilaaliya meelahaas laakiin waxaan ka baqayaa sida ninkii khatiibka hadda ka hor buu ninba khudbadaynaya khudbadiiba masaajidka ka istaagay uu ka hadlay markaasuu wuxuu yidhi nimayuhu waa idiin digaya buu yidhi guriga meeshaa ku yaal buu adreskiisu xaggaa yahay guriga cad halkaa ka xigo kan casna xagga ka saaran kan buluugga xagga ka saaran labada luuq inta u dhexaysa guri waxaa ku yaal naaga jirkooda gataa ku jira iska ilaaliya asalaamu calaykum asalaamu calaykum markii hal mar la isku shubay kulli wax fadhiya ma leh maxay isagaa bixiyey adreskii uu bixiyey sheekha moogtaa waxay ahayd inuu yahay zinada iska ilaaliya hadda haddaan dhaho webka iska ilaaliya iyadoo la fadhiya la geliya muxaadarada waa laga baxayaa marka waa baab kalan geliya ilmihim fasaadku waa meesha layskala dagaalamayo jinsiga waa meesha ugu daran wey waxaa kaloo aad iyo aad xoogga loo saaraa qitaaca lagu magacaabo tourismka oo ah in la dalxiis tago dalxiis marka la tago waxba kuma jabno fasiru filad ilaahay baa yidhi laakiin waddamada muslimiinta haddaad dib ugu laabo waxaa lagu bixiyaa millions oo caqli gal aanan ahayn in tourista la tago waxaan aad iyo aad uga naxsanahay meelaha tourism ay soo aadaan waagaan maleysiya aanu joognay dad fara badan oo waddamada carabta ka yimaada noo imanaya qaaraad ninaad og tahay inuu muaddin ahaa jira aad arkaysaa ninkii oo dabagaab wato oo bahashii cabsan oo dhacdhacaya waad ka naxaysaa runtii maxaa yeele meeshaas wuxuu moodaa in meel wax fasaad lagu qaban karo waxaana iska joogo dhowr qofo oo jirkooda iska biicinayo aanan wanaagsani meel walbana waa laga heli karaa haddaba qitaaca tourismka in xoog la saaro in albaabada la furo in la yidhaahdo waa laysaga dhex gooshi karaa waddamadaas oo kale visa uma baahnayd iyo wixii la mid waxay socotaba wuxuu yidhi nin hadlayay oo ragga u hadlayay nimanka ma aragtay iyagu ahlukhayrka ah wuxuu yidhi maanta waxaa la gaaray buu yidhi dadka degan addaf algharbiya oo meesha buuqa uu ka jira ah yuhuuddu waxay sameeyeen buu yidhi dumarkii baa lagu soo fasaxay yararka oo iska dabaalanaya xeebaha iska jooga ayaa waxaa lagu soo fasaxayaa dumar sidaasoo kale oo jirkooda markaa uu iska frii uu yahay halkaa marka ninkii maanta dhagaxa tuuri lahaa oo kelimatu laa ilaaha illa la qaylin lahaa oo qudus ka hadli lahaa markuu arko tanna uu la dhaco tanna uu la dhaco de nin faashila kuu soo baxaya halkaa way halka marka laga hadlay waxaa kaloo iyadana ah khamradii iyo mukhadaraadkii khamrada iyo mukhadaraadka waxaa lagu dabargooyin karaa 1 minute kuma qaadanayso laakiin khamra iyo mukhadaraad in waddooyinka lala istaago walyaalayka aad baan uga xumaa inaan soo gudbiyo maanta meelaha aanu ka nimid da'yartii kuwii aanu ku soo daalnay oo qur-aanka lasoo baray ee waxaad arkaysaa markuu 15 jirsado isagoo bac yaroo bahashii meel la taagan oo marka biicinaya waxaad arkaysaa iyadoo booliisku eryanayo waxaad arkaysaa waalidkii oo qalqalsan baad arkaysaa ilaahay subxaana wa tacaala ha soo celiyo kuwa kalena allah noo badbaadiye eh waxaasoo dhan waxaa laga shaqaynayaa maxaa yeele haddii khamro iyo drags iyo jaad iyo maandooriyaasha lagu soo badiyo de nin maantana iska shaamshaam ah oo wuxuu og yahay aayan jirin oo ummad aanan u maqnayn oo reer aanan u maqnayn oo isaga aan isu maqnayn oo wuxuu qabanay aanan lahayn kaa maxaa ka filaysaa marka oo waxaa dhaca wey walidaalika arag waddanka iyo meel walbaba aadba bahasha loo biiciyaa waa la soo geliyaa waxaana soo geliya dadkan iyagu leh waan ka hortegaynaa iyaga leh drug trafficking waa mamnuuc iyagaa soo gudbiya ilan wax iskama soo gudubta eh haddii meesha uu jiro aale sansara wax baaraysa haddii ay jirta boorsada maantana garoonka mar qof gudbi waa la baaraya wax walba waa la baaraya haddana waxaad arkaysaa intaasoo tan oo harawiina inay soo gudbiyan yaa soo gudbiyey dad baa soo gudbiyey ujeedada waxaa loogu talagalay da'yarta in diinkooda laga habayo maanta waxaan hubaa da dad wax aqriya oo muthaqafiina oo indhuhu u furan yihiin baa tihiin oo waddankan intaa ku soo raagay haddii microfonka laidiin dhiibo aniga intaan sheegayo oo 30 sano waddanka moogaa ka badanoo facts baad haysaan run ahaantii waanu wadaagi doonna haddii loo baahda biidni illahi subxana wa tacaala waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay haddana waa la soo wada waxaa la yidhi aalad aan la aqoonin baaba tilmaan waxaa la yidhi satellite waxaad u baahan tahay hal mid oo akhbaarta kuu sheegta iyo waxaad u baahan tahay mid yaroo aad ka ogaatid noocan ma meesha jawiga uu marayo meteorologyly waxbaad u baahan tahay laakiin maanta waxaad arkaysaa intaasoo kun oo channelsa oo wax fasaada mooyaane wax kale aanan jirin oo dacaaramayan wax kale aanan jirin intee loo socdaa guriga wuu kugu soo gelaya bimujadad aasaa remote controlka u taabatid wax kastaa kuu soo baxay haddaba innaga haddaan nahay muslimiin ma maamuli karno mawjadan xoogga ku socota ee satellitiska ah
موجدان حوجا كسرعة وبسك ما مملي كرنا لكن واحد ما مملي كرنا أخلاق ذقفك إلا برا وقفك إلا برا ولذلك يرك وحلو تربية وحلا له إنتجريتي وإله بكون جيدة مركز كلي جاتهاي مركز إسكول كديكت وأنا برنا وإنا كإلى لأنه مثل بوجيلة إنه نوي ماذا ولذلك اللي بوجيلة إنا النقطة وخطر النبي صلى الله عليه وسلم حديث خطر لا يدي شيء غير ثوبان بوحي ليه النبي صلى الله عليه وسلم بوحي يوم القيامة وحاجري دون الرق لأي من دون أعمال آديد وتربضا مركز النبي يقول في العماشة وحي بنان أي كقبته وحكوت الماء وسيدة بورها كلا وحي قروح كقبتنا وحكوت الماء بورت التهامة بور عط وحي العماشة بلأي منايا لكن إله سبحانه وتعالى إذا ربح كبس وقاذي عماشي وحي نقونا إسا سيغو إيهباس إيبور إيبوسك عذي نقونا إسا بالنبي صلى الله عليه وسلم فوبام حديث يورينا أي مركو مغل النبي أولا يجعلها الله هباء منثورا مركو مغلب انتو سوب وذوح يا رسول الله صفهم لنا نوت المان جلهم لنا رب رسول الله نواضح من وحن كبقي نابويري إنا نكم من هذا الدكات كور رميس إنا قن أين نقيم نبي حديث قبت كير بركة دقيست مركو سير أما إنهم إخوانك ولا له ومن بني جلدتكم مقارك يضوب يهرق عليهم بالليلين مقلدين الليل صومالي ملتاقن محوها سوري ملتاقن سوداني ملتاقن وين كوكلا مركز النبي يقول الرعي ويأخذون من الليل كما تأخذون هبين كن واتو كما سلت الليل بأودر ويتو كذا لكن هل كان ويهل كبلا يدو يكرن على مركز ولكنهم قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها وضد مركي أي لك اليوبان عاقان ياشا إلهي وحو إلهي الرياب إيجا مركز إس لك النقضان وحي دونا كيالا ضدك مركز لو وضفت ليسان وكال هذا دي قال نشدنوه مارتي كمبيوتر كأما تي في قال الشدوء الناقوى يصاب بحدني والمحو ليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نقل لي حسامة لكن مركة ضدك إيكالة تقانو أذيك قولك كو حرين لك مركة سيز محل هذا فولك كوش ذا ستوما فولك كوش ذا ستوما نين إندونيزيا هدوك روح ودهب نبي صلى الله عليه وسلم سوما دين حديث النظرة الأولى لك والثانية عليك كو مركي أي ناكا صهر بحدها موح ممنوعة تنكوال لغوم حسابة إلا إيش هذا كنت عدم وقت لكن مركز سوجة ستيد مرلوات كلها بتيد ما محي دم بصمها إلا ذا أكتها وعير الشيخ وكوار هدام فولك سفع نساقش التوى إلا كوبي إيتا قنتها قام بلحن مركز النبي قوح الله إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها وحيد دونا بكي يلنبي وحال غرر مركز سيدا مركز اللي قوير هذا ماشان كاميرا كوحرا أدوب بقيسيد أما يقول هولبا كوج جيدو وراد اعتماعي وكوع لنا يوحال ربا كليغا مركاته واتن أوليه نيك شعرك إذا خلوت بريبة فلا تقل خلوت ولكن خلوت وحاتر هذا إله سبحانه وتعالى إذا جرى إذا ما خلوت كلجة هدان نقطين هدين كلجة يبانها لكن إله سبحانه وتعالى بأيجي ذا ده ها وحلا قلبها كلجة ما إهد إله بكل السعودة مع الله جل وعلا هل كان مركب وقضبك هذا ولا وذا وحليلي لما كيف إنجليسيا ويا هذين وحيدهن إنه ما بهرب نبا ذاتك كان إنا نكسرنا إسلامك أما مسيح وحي معناه إنا المسيحي كدقنا دن دنت إنما لكن وحرنا قف قل فافقه ومساجدنا إسكت يحتاجون الصور أه بس يقول سوق ليا قرانك وأقرنا يا وردك وأقرنا يا جمعي جماعة وتاجي هاي لكن إنه النقطة fully disconnected with Islam نن أن شقب إسلام كله كسرنا ما جي عيسى وعلي ومحمد ما جي حسوله قرآن يقول حفظ سيني هاي هذو ضانو مساجدك كجرا لكن ربا ما كله جعله زينه ما بكله هذي كرتت خمره ما كله جعله ها ونيك هذا كار
ninba waxaan yihi maad kitaab albayc baanu bilownay, bal maad soo xaadirta, wuxuu yihi diinta haddii la dhegeysto wax kasta xaaraan bay ku leedahay, marka inay la dhegeysan baa la qaataa buu dukaan buu lahaa. Yani mana ninkan hadda ogow safka horo uu nagu ciriiriyaa, waa nin ahlu khayra markaad fiiraysid, laakiin wuxuu diidan yahay salaadii ogoli oo soonkii ogoli oo zakadii ogoli, laakiin wuxuu diidan yahay markii taagantahay transactions mucaamalaadka markii taagantahay islaamka inuu shaqo ku yeesho ma rabo. ilaahayna wuxuu yihi falaa warabbika laa yuminuun xata yuxakimuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Qofku waa inuu dacayeysan yahay, yihi islaamka waxaan rabaa markaan meherisanayn waa islaam, markaan furaya waa islaam oo aan wax furayo, marka aan qur-aan akhrisanay waa islaam, marka aan wax lay xukumay waa islaam, marka aan wax biicinay waa islaam, markaan wax soo gadan waa islaam. udkhuluu fi silmi kaafa daraf daraf iyo dacal meel walba baa inaa islaam ay noqoto. Laakiin islaamkaani waxaan rabaa boqolkiiba konton baa kaga jiraya. Hadda ka horba waxa la sheegay nin baa masaajidku soo gala, waa dadkan ma aragtay ay dhahaan jamaikaanka masjidku yimaada, wuxuu wataa xabadka waxbaa ugu saaran, meelna wuxuu ku wataa bisha bilbu wataa oo islaamka uu ku tilmaamayo, wuxuu wataa tii crosska ahayd mucatabkii ee saliibku wataa oo kristaanka, tii wuxuu wataa yuhuuddu wataa, tii hinduusku wataa, kulli uu wataa xabadkii ugu dhegeyn. War waa maxay? Wuxuu yihi diin walba boqolkiiba toban percent baa kaga jira, wuxuu mada business oo kale boqolkiiba toban baa kaga jira buu waxaan lama huba buu dhahay. Marka it could be the salvation wuxuu ku jiri karaa kulaha christianityga, wuxuu ku jiri karaa judaismka, mar wal meel walbaba masbaa waxaa la yihi maxaa saa ugu socotaa iyo wax ku dhaafi wuxuuyay wax ku dhaafin baan isleeyahay biir, waa intaasoo xagga mid kale kaaga soo baxa. Isaga markuu wuxuu yihi meeshanna boqolkiiba toban, intana boqolkiiba toban waa business baa, laba kun oo dollar iyo saddex kun oo dollar buu ka dhigay. wacalaa kullin juhuudan, waxay dhaheen annaga ujeedadeenna maaha nin masiixi laga dhigay, laakiin ujeedadeenna islaamkana ha laga soo wado, masiixin ayaan la geyn. Kasoo gudub qodobkaas, waa qodob isagu nala dheeraan kara. Waxaan u gudbaynaa marka akhlaaqda laga soo hadlo. Waxaa aad iyo aad loo cajaa'ibta leh nin iska tabaalaysan oo baahi ah hayso meel uu ka bilaabo aanan lahayn ayaa la leeyahay. Maanta waxaan kaala hadlaynaa arrimo waaweyn oo issues aanu ka bixi karin. Burburinta akhlaaqda waxaa ka mid ah albaabadan maanta dadka loo furay oo la leeyahay okay, muslimiinta waddamadoodii baan kaga soo duulnay soo maaha, dad la tababaraa loo baahan yahay. Albaabada la furaya waa hadda mid aan weydiiyo waddan kale inaan ka hadla ma rabo, kaliya soomaaliya ka hadlaya last 30 years, soddonkii sano ugu dambeeyay waa la tahriibay sooma. Mar waxaan maqlaysaa baasboorada waa la diid, inkastoo horta waxaan ka cudur daaranayaa. Hadda ka hor baa meel muxaadara u tegay Afrika ka mid a, waxaan rabay inaan dadka baraajuuxi sheekh, wixii tahriib iyo baasboor la qaadanaya ha ka hadlin, baab kala gal, baabka naga jooji, baxra buxuur waaye lama gala buu yidhi. Marka hadda kaas hadda kama hadlay, laakiin waxaan ka hadlaa wax yar inaan tilmaamo. Soddonka in la baxayaan ogahay mogta, soddonka sane markii ugu dambeeyey waa la baxay. Mar walba waxaad maqlaysaa dadaa galay Sweden baa hadda dadka guranaysa, Jarmal baa guran, waxaasaad maqlaysaa. Maxaa albaabada loogu xiri waaya? Wax kale maaha. Horta meeshaan ma xirmayso, dadka way tegi doonaan. Waxaa la rabaa in laynagu soo diyaariya la rabaa. Waxaa la rabaa nin thaqaafada cabsan in meesha la keeno oo lasoo diyaariyo, kadib wadamada muslimiinta ay kusoo laabtaan. Walakin wax ku barta kan meesha wax ku barta mawejiis iska joog, waa lasoo diraya. Howlahaasaa marka shaqaynay 30-kaas sano dadku isku mid maaha. Ninna Ilaahay immunity system buu siiyey, Ilaahay islaamkiisa ku dhowray, waa nin marka geesiisa la soo baxay. Midna bifadli illaahi jalla wacalaa si kaloo meesha isaga soo hijrooday, midna way dubatay halkaasay la hartay. Halka dhibka meesha uu ka jirana waa intaa, yacni yararkiinan cuquusha la isticmaalayo ee la raba in la duufsado waa idinkoo kale. Waa inaad fahamtaan. Waan dareemi karaa duruuf adag baa jirto maanta. Haddii hadda lagu yidhaahdo meesha u noqo, duruuf baa kusoo qixisay, laakiin ogow inay wax kaa horeen. Calaqal haddaad meesha tegaysid adoo he diyaarsan oo indhaha kuu furan yihiin oo fagfag meeshii aan u tegin, qof niyadada dacwo aad ka dhigtay, adoo marka wax bartay, adoo ummadda wax u qabtay, adoo noqday boostoole khayr xambaarsan oo shar xambaarsan, waa inaad noqot shar, waa inaad xambaarsanayd intaa ogow. Anigu dabcan markii igu horreysa wey aan Uganda imaado, run sanadkan ay igu horreysa, laakiin hadda ka hor baa marka jaamacaddan dhammaynay baa mid wuxuu yihi niyow yurub ku geeyaa buu dhah inuu xambaaru rabo maksu sheegay. Markaasaan waxaan yidhi maya hadda diyaar maya, waa lagu geyn karaa. Wuxuu yidhi arag ninkaa, wuxuu 1 minute ugu geeyay Yurub anoo meesha taagan. Wuxuu yidhi dhag intaa laga wadaa, dhag xagga lagu wadaa, dhag waa ka baxaysaa, dhag Uganda joogtaa buu yidhi, dhag Canada joogtaa buu yidhi. Waa 1 minute saddex shan dhag buu meesha ugu geeyay. Haddaba adiga waxaa laga yaabaa shanta dhag inay anta ku keentay, laakiin dhagta kale inaad gaari doonto Ilaahay baa og, laakiin niyadaada wanaaji biidnillaahi subxaana wa tacaala. Taqdiidka kale ee shanaad wuxuu yahay alqadaa calaa waxdati almuslimiin, urursanaanta muslimiinta,
iyo midnimadooda in lala dagaalamo. Maxaa yeelay waxay dhihi jireen united we stand and divided we fall. Inta aan saa u urursannahana awood baan leenah, mar kale kala jabana oo dadku kala qubtaanna awooddeen way tagaysaa. Ma rabo maxaa yeelay xikamta ummadahu ay leeyihiin ee maahmaaha iyo murti iyo waxay doontaba ha noqotee midnimada iyo dadku inay meel wada joogaan qof kasuu xifdisan yahay. Cadowgana intaasuu ka shaqeeya mabda waxaa jira lagu magacaabo divide and rule, fariq tasud, si labadiinna aan idiin maamulo waa inaan isku kiin diro, adna waad dhegaysanaysaan isna way dhegaysanaya. Laakiin labadiinna inta aad wada socotaan ood walaalaa tihiin oo wixii aan sheega isku sheegaysaan ma maamuli karo. Taa way tan wadamada muslimiinta lala soo galay oo maalintii la burburiyey kemistrigii isku hay wadamada muslimiinta, wixii isku hay markii la burburiyey oo ah khilaafata muslim maalinkii la burburiyey oo wadan walbaba la yidhi adaa ismaamulaya, ayaa haddana waddankii loo soo dhaadhac waddan walba waa la sii qaybiyey, waa la sii qaybiyey, waa la sii qaybiyey, waa la sii qaybiyey. Ma rabo inaan dib u dhaadhaco ama aan ka hadla maasaadkii idinku aad og tihiin ama waddankeennu uu marayo meel kale uu marayaba, hataa waa waxyaabaha ay sameyen. Waliyaalinka wuxuu yidhi nin lagu magacaabo Simon oo hadlayay, wuxuu yidhi muslimiintu inay united noqdaan waa the only hope that appears in the horizon, waa rajada keliya ee u muuqan karta dadka muslimiinta. Wuxuu yidhi si ay uga badbaadaan muquuninta kaga iman karta quwaadka galbeed ee shisheeye, muslimiintu way ururayaan. Markay urursanaanaadaan oo ay noqdaan dad saa isugu duubanna waxba laga maqaadi karay. Wuxuu yidhi annaga marka ujeeddeedna waxay tahay saan iyaga u kala jabin lahayn. Waa tan maanta bilaabata wey. Kow, muslimiin meel kastoo wada jeeda la kala jabiyey. Suuri, Falastiini, Soomaali, Suudaani baa la sameeyey, waa la soo dhaadhacay. Suudaan meesha intay u qaybsameysa maanta arag meeshay marayso, Soomaaliyana in lagaga sheekeeya maaha. Waddan walbaba taftiid mufatad, mid isagoo burbursana lasii burburinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ka shaqeeyeen wey. Haddaba ilaa la gaara buu leeyahay. Waxaan la leeyahay wadan waxa laga hadlay wadan, yacni nin walba ha la baro wadan muslimiinya laga hadlay, laakiin waddankayga patriotism, nationalism, hebel waa Soomaali, hebel waa Suudaan, intaha lagu cufo waxa kalena iyaga marka ka takhallusi doona. Halkaa waxay ka mid tahay ilaahayna qur-aanka wuxuu leeyay ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Laba meel buu ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyay, hal ummad baad tihiin aniguna caabuda. Waxaa laynoo sheegay waxda oo ah inaan hal ummadna, waxaa laynoo sheegay hal rabbi inaanna, waxaa laynoo sheegay hal meel aynu ka soo wada jeedno. Waliyaalinka marka ay ku guulaysan waayeen howlahaas oo dhan maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waxaanu samaynaynaa okay, diintooda lagama bixin karo soo maaha, isla diinta islaamka aanu soo galno. Waxaa la sameeyey wax lagu magacaabo ee maanta ku magacaaban interfaith. Interfaithka muxuu yahay? Waa programyo meelaha joogtaan meel walbaba leh, waxaa la diimaha oo dhan ha la isku keeno, diimaha oo dhan ha la isku keeno. Waxay maanta dhahaan policyga Ameerikaanka all religions in one bowl, hal baaquli hal weel ha lagu rido, diimo dhan la isku keeno. Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa hebel waa juday, Jewish waa Judaism buu ku dhagan yahay nalaga daayo, kan waa Kristaan, hal meel ha la isugu keeno. Waxaa dhacda marka waqti aan saa usii fogeyn ayaa waxaa la isugu yeeray urura diineedko dhan baa la isugu yeeray. Waxaa loo yeeray niman Yuhuuda, waxaa loo yeeray Masiixiyiin, waxaa loo yeeray Hunduus, waxaa loo yeeray muxuu ahaa Muslim, waxaa loo yeeray Confucius, midka waxaa loo yeeray Taoism, diino dhan baa meel la isugu keenay. Kadib waxaa la tukanaya. Horta waxaa idinka halmaamay, waxay yidhaahdeen waxaan ku hormaraynaa kow waxa loo yaqaan heavenly religion, diimaha samaawiga oo Yuhuudda kow ka tahay, Masiixiinta iyo ku xiga muslimiintuna ay saddex yihiin, saddexdooda horta ayaa meel isugu keenayna. Maxaa la sameynaya? Waa la wada tukanaya. Kow, Yuhuudda maadaama diinkooda u horreeyey, nin Yuhuuda imaam noqonaya, muslimkii iyo masiixiin uu ku daba tukanaya. Salaadii waa dhammaatay. Isla meeshii la joogay haddana masiixiga imaam noqday, waxaa ku daba tukaday yahuudigii iyo kii kale ee muslimka ahaa. Haddana waa laga baxay mid muslim oo ilaahay subxaana wa tacaala kor ka soo reeday watiini wa zaytuun baba la hor istaagay, meeshuu taagan yahay kuwii kalena way ku daba xirteen. Haddaba ma suurtoobaysaa adoo muslima inay yahuudi ku xirid salaad, salaadee tukanaysaa? Ma suurtoobaysaa nin saddexda gees tilmaamay inaa salaad ku xirid? Ma suurtoobaysaa kuwan gadaashaada taagan ee kugu salaada inaa salaad ka bixis? Ma suurtoobaysaa? Fikirkaas waxaa fuliyey rag maanta macruufa oo magaca caalim wata alcaalam alislaami, marmuuqiina meelo waaweyn iyo boosiyooni qabtay, darajaad badan gaaray, ayaa maanta mas-uulka. Waxaad moodaa inaas waxba ahayn, way kula sahlanta. War ilaahay wuxuu yiri lakum diinu kaliya diin, way kala baxsanta. Ilaahay wuxuu yiri ina diina cinda allah islaam, way kala baxsanta. Ilaahay wuxuu yiri waman yabtagi ghayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay wuxuu yiri afaghayra diini illahi yabghuun. Aayadahaasoo dhan soma muujinayaan war diintanna meesheeda, tanna meesheeda leedahay, laakiin annaga isuguma ka dara. Halkaa way halka laga shaqeynaya. Marka la ogaaday taada inaan lagaa shaqshaqi karin
oo aan laga bixin karin ayaa waxaa la yiri waa yahay xoogaa aan baraxna bal xoogaa yar hal baraxno sidii kii markaa hadaan ka sheekeynno kale inuu noqdo way soo socotay waxaa ka mid ah qodobka kale ee shanaad aan ku soo khatimay wuxuu noqonayaa waxaa la yidhi hayba diinka shaki ha laga geliyo waxaanu ma shaqayn waayna shaki ha la geliyo waxaa yimid marka manaahijta laysu dhigo ama curriculumka waddamada muslimiinta la geliyo si qiyaxan looma dhihi karo diintu waa saas ama diintu waa in la duro macquul maa laakiin maxaa laysku dayaa waxaa laysku dayaa meelaha xoogaa yar ee qofka aan waxba aqrin ama aqoontiisa diineed aan saa usii qodnayn ayaa waxaa laysku dayay in xoogaa yar shaki yar boqolkiiba ha la geliyo arag hadda meel kale ha aadin annaga waddankii iskuulada waxbaan ku soo dhiganay soo ma taariikhda islaamina waa naloo dhigi jiray iskuulada dugsiga dhexe iyo taariikhda islaamiga maxaa naloo dhigi jiray waxaa lanoo dhigi jiray black page of islamic history qaybaha markii dagaalkii cali iyo ma aragtay cuhmaan goobtii ratiga ma aragtay markii saxaabadu ay isdagaaleen waa nalaga sheekeynaya hadda nin maantana marka lagaa sheekay dhiig daatay markii lagaaga sheekay saxaabada isdagaashay markii lagaaga sheekay raggii aan moodalka noo ahaan lahaan ku dayan laheen cali iyo cuhmaan baa isdagaalay marka lanoo sheegay maxaa qalbigaa soo gelaya adiga ama markii sainski marka lanoo dhigay darwinismkii lanoo sheego ama noocan maa markii fysics lanoo dhigay wax lanoogu soo qariyo waxaa la yidhi dadka kan si cad oo bareera inta lasoo hor istaaga lama dhihi kara islaamka ka baxa eh xoogaa shaki aanu gelin shakiga wuu socday waxaa yimid fakarkii secularismka aanu ka hadlaynay waxaa yimid kii liberalismka ahaa oo ah qofka ibaaxiya xor baata adigu waxaa doonta samey si usoo socotay waxaa yimid fakarkii maanta atheismka oo qaybta ugu khatarsana atheismka waa ilaah diid inuu qofku yidhahd ilaahay ma jiro maanta in yar haddaan idinla wadaago jaridadii ugu dambeysay ee meesha fi lcaalam alcarabi maalan la sameeyey daar liftaa almisriya baa qabatay ayaa samaysay researchkan waxay leeyihiin masar waxaan hadda ka inabeli waama hadda mar hore waa 2014 8 atheist oo ilaah diida ayaanu haynaa morocco waxay qiratay ilaa 325 tunis waxay qirteen 320 ciraaq waxay qirteen 242 sacuudi arabia waxay qirteen 138 urdun waxay qirteen ma aragtay 70 suudaan waxay qirteen 56 suuriya 34 ma aragtay yemen waxay qirteen 32 dabcan waxaanu ka hadlaynaa waa 2093 atheist waddamada muslimiinta waxaanu ka hadlaynaa out of 400 million oo dadka meesha degan ee waddamada carabta degan waxaasoo dhan waa 2014 mawjada atheismka ama ilaah diidka ma xoog badnayn 5 sano ka hor maanta heerka ay marayso waxaad ku aragteen maqaatiicda laysku soo dirayo nin la soo taagan organization ay leeyihiin doodo fara badan soomaalida mulxidiinta ah soomaalida saana soomaalida saana intaasoo dhan waxaad arkaysaa meel kastay ku qorayo ilaahay amarkiisna ummadaha kale qalabkan maanta la isticmaalo social media loo yaqaan ummadaha kale wax khayri kaga faa'iidaysteen meel waxaad arkaysaa lagu barto un maathka meel lagu barto fysiiska meel biologiga lagu barto meel diintooda ay ku bartaan waxbaa lagu bartaa dad badan khayr u adeegsanayna waa jirtaa haddaba khayrka kan waanu sii gudbinayna laakiin innaga waxaa moodaa haddaan nahay soomaali da'yarteenna ma aragtay waddankeenna waxaad moodaa in meelaha xunxun maantanan nin weyn inuu furo ma aragtay qolka garoobada maxaa ka faa'iidaysaa garoob ama aroos ma ka tag waxaas igu darnaa markii la yidhi qolka naagta hal dalqa lagu soo furay ta labada dalqa ku ordaya hal dalqa lagu soo furay midda saddexda ay ka dhammaatay ninka saana kan lasoo buri waxaasoo dhan yacni ummadda waxay barataa wax la taaban karo tangible things mashaariic baa lagu soo kordhin karaa waxaan oo hadda laynoo maleegay sidii aan uga hortegi lahayn waa inaan ka shaqayno maxaa yaele saxaabata rasuulilahi sal alay wasalam dad idinkoo kale saa u da'yar bay ahaayeen islaamkii u fakareen islaamku si u socday buu bari wuxuu ka dhacay xaggaa iyo waddamada bari buu aaday oo ilaahay subxaanah wa tacaala indoneziya meelahaasuu aaday xaggaa yurub buu aaday dad yaryar oo da'aadiina ah ayaa islaamka dhabarka ku rita wey laakiin aniga caqligii markaan ku soo koobo khamraan cabayaa kanna waan gelayaa moodadan raadinayaa maxaa maar ka soo baxay ee waddankee loo tahriibaa war caqliga kan waqtiga aad ugu caqli badan tahay taada ku jirta arag ilaa 15 sano waxba maaha marfuuc alqalam baaba ilaahay ku yiri 15 sano ilaa 25 sano waa inta shahwada la hardamaysid wey 25 iyo 35 meeshaad ka gaarsiidna waa marka qofka uu noocan maa ninka u dhaqdhaqaaqo oo maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo uu ordo ilaa 40 waa marka uu dhaqdhaqaaq uu shaqaysanaya hadduu jaamacad ka bixi lahaa 40 markii la gaarana qofkii dabcan waddamada annaga aan joogna warqad baaba kuu soo dhacda 40 sonkorta iska ilaali saliidda iska ilaali subaxii orod habeenkii istaag waa lagu inaa finish hoos u socotid baa la dareemaya soo ma
yani da'da saa iska ah oo 67 markuu qofka gaarana oo si kale u noqonayo leesh ma hadda aqligan waqtigi yani dawajeedina ani waxaan qiyaasiya da'da ku jirtaan aqliga hadduu shaqeynaya hadda islaam u fakari karta hadda allah fahag u fakari karta hadda family ka fakari karta hadda islaam ku soo kordhin karta waxaan ku soo khatimay kelimadii ar-rafi'i fi wahyi al-qalam umar lam yalaha ka sheego oo leeyahay idha lam tazid fi al-hayati shay'an kunta anta zaid 'alayha haddana nolosha wax ku soo kordhin adac culays ku noqonayo dhulka kan ee ilaahay yiri famshu fi manakibha kulu min rizqi culays ba ku noqonaysa kuma qaadi karo maxay la amaana inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal dhulku yiri war amaanada iga duwa ma qaadi kare samadii baa diiday oo buurihii baa diiday adaa dhabarka u ritay haddana adoo ammaanadii wata oo aadan gudanayn baa rabtaa dhulkii inaad ku dul socotid oo samadii hoos harsatid oo roobka kan aad ku qabaysatid oo waxaad rabtaa haddana dhirtii inaad cuntid macquul maaha wa ilaahuna billahi tawfiq.